فيلم كان وحا لغو مقعوا منسترس في إسعيل يانيس بلغو فيلم كان وحا أرقنا ميرب البوريا متك مد آخ داقحان تميرها كجبايا سيحولي أهو سعودي للكا وقدام بنتين وحو كهر داعي كانيسات أي قبل لغو مقعوا سوسان أي كدو دهيين عروس كيدا ميشا كدعو سوسان أهر تاقن كانيسات دا قبل كاسكو داعي أوغيد حالة ديدو آد بيقسي دارتاي لكن وحبالغ ما قبان كارو لو دقيقو كدب عروس كيدا هايدا توحي وكحيني ساقودها كانيسة دا ماركي خاركم ده وكيلة دا سرطة هاي تيودو غصو بحين كانيسة دا كواس اوهرو اوغا دعتان كقبل كان ووحي اجما دين اني كحيستان سوسان هل كان وقتي عروس كا سوسان نين كدوحو اركي نفتين عقارن او لياب له وكصو بحيو جير كيدا كهور انتان خوفنا وحفهمين سلام فلانا حابر كسوسان ايان خدي ميد ادوين او جيبسي كانيسة دوي بحدي بربركا كانيسة دا اوغيد سوسان نكيادا ايا كسو دعي بربركي لسمحا داودا سوسان ايا هكاس وغسو سارتي سدي بومبالا يراو كالي اسلاماركاس داد كبكالا دا سرطا ايا هكام يميد وحي ايما دان سوسان او ميرد دابولان ماركي سوسان ايا دهكا لخادي وحي سكوارك تي خول مردان شيباد كن خرسوديق اوحا كجري افر بحال او كالي او اياد او كالي لكياني غهران دكتور كوكراج او احا بين آدم يسين السيحان وحو اسكو بدري تجاودي او سميي اسكو بدري مخلوقة صدا دادك ايو بارن بارادا او كالي اخ وحكا لو جري حيوان عاطو هو كامد حيوان كان حيوان او اكالون كا يو حيوان لي راهدو عيايان ام انسكتو سلام فلان اخ جنرال ايا حلكن يميد كاسو او شاقي سوسان ان اي حد حلكن جوغي دونتو صوبتوه كلية مخلوقاتك اياد او كلا احيا حلكن لغو حيا كواس او حدي لسيدا يو خطركو نخون كارتو بين آدم كا سوسان كون جار بايو شاكي اني سان خطركو احين بين آدم كا لكن خفنا ديار او ما احين انو ديستو ايادا مخالكو حو وريقي يا ميراح بربوري حلكاسو وجيغو ايليان امشيشي كاسو راديني يسلقان تالكي غاركا احا كاسو لوكا كسو دعي او كدل دعي سوسان سي او خاطو وحو إيمانا يا دولكا إساقوان شاكيكا لكو جيرين إساقو كفا دي ربوتكي سأدكا أوين إسل ماركيو دولكا يمي ميل والبوحا كدا عييه خالالاسي دادكا إيرنكا مرايكن كوحيكو هريريين دين عكستا ماركا هوري لينكا نوحو رباينو لحدلو ربوتكا سوين محايا يالي وحو مالي إنشي شاييو هالكن أو يمي دونو حرير ساحب دين مؤهلا ياشو لكن إنشي شاييها أد بوحا ناخي إنتان بربركا هالكن كفافين aya dadkii waxay bilaabeen inay soo weeraraan wax yar kadib waxay sidoo kale ogaadeen in wax xub ah oo iyagu leeyihiin aan wax saameyn ah ku yeelan doonin robotkan aadka u weyn waxay jirtay xisad badan oo ah in robotkan uu baabi'in doono dhulka shir ayaa la isugu yeeray goor hore si dhulka looga badbaadiyo burburka qof kasta wuxuu ka fikirayay sidii uu burburin lahaa robotkaas kadibna generaalku wuxuu sheegayaa qof kasta arimo ku saabsan bahladaas lagu sameeyay sheybaarka sirta ah sida laga soo xigtay iyaga kuwaas oo ah kooxo gabadan way la dagaalami karaan shisheeyaha waaweyn iyo robotiskooda waxaan dhulka ka badbaadin karaan burburka hadda generaalku wuxuu mudmud ugu soo bandhigayaa dhammaan bahlada dadka halkan fadhiya taas oo ugu horeeyay Dr. Cockroach oo hore u ahaa seenisahan marka tijaabintiisa khaldan awgeed wuxuu hadda noqday nooc baranbarada kamid ah balse wuxuu lahaa awood badan insecto oo horey u ahaan jirtay cayayaan yar balse falcelinta nukliyeerka ee agteeda awgeed waxay noqotay bahal aad u weyn makhluuqan oo u eka kalunka ay barafka ku jiray in ka badan 100 sano qof kasta bilowga sheekada Susan uu garanayay qof kasta uu jeclaa fikrada generaalka oo hadda shantan xayawaan waxay ahayd in laga saaro sheybaarka sirta ah markii igu horeysay taas oo sababtay kaliya in la dagaalamo shisheeyahaas aan aragno goobta gudaha sheybaarka ay halkaas halkaas oo Dr. Cockroach uu ku sameeyay tijaabooyin la yaab leh Susan si uu uga dhigo sidii hore sababta Susan waxay doonaysaa inay noqoto sidii hore oo ay tagto gurigeeda laakiin dhammaan tijaabooyinkii Dr. Cockroach waa ay fashilmeen haddii Susan waxay kaloo dareentay inaysan weligeed awoodi doonin inay la kulanto qoyskeeda dhanka kale generaalka ayaa halkan yimaada oo u sheegaya in shisheeyaha dhulkan ku weeraray robot aad u weyn isagoo burburin kara dhulka waxaan rabnaa inaad la dagaalantaan shisheeyahaas haddii aad isaga ka adkaataan markaas xabsigan mar dambe kuma soo laaban doontaan
oo xor ayaad ahaan doontaan weligeen. Isla markii qof walba la horkeeno robotkaas weyn, hadda qof walba aad buu u baqay. Susan cabsi ayay halkaas uga carartay. Inta soo hortay waxay isku diyaarinayeen inay joojiyaan robotkaas, laakiin waxaa soo dhan uu ka tagay oo wuxuu dawaraacay Susan. Kadib markay nafteeda badbaadisay, Susan waxay gaadhay buundada iyadoo adeegsanaysa baabuurta meesha mareeyay. Oo halkan Susan waxay ku dhowdahay inay robotka gacmihiisa gasho. Si dhaqso ah si uga caawiyo Dr. Cockroach, wuxuu galaa gudaha robotka oo gooya qaar ka mid ah xargaha, halka bahalka kale uu dariiqa u baneeyay dadkii halkan ama buundada joogay. Intaa kadib, ugu dambeyntii dhammaantood waxay isticmaalaan maskaxdooda oo dabin kale ay robotkaas ugu dhigaan buundadaas ay ku guuleystaan. Hadda kadib markay u dhammeeyeen robotkan, hawshooda sidoo kale waa la dhammaystiray, waxayna hay'adda sirta hadda sii daysay iyaga. Laakiin xiisadda kuma ekaan halkan. Waxaan ogaanay in shisheeyaha uusan ku jirin gudaha robotka, laakiin wuxuu xakameynayay robotkan si uu hawshiisa u dhammaystirto. Wuxuun aad uga cadhooday burburinta robotkaas weyn. Waxba dhab ahaantii rabaa inuu ka saaro isla awoodda gudaha Susan, taasoo la socotay burburkii meerihiisa. Oo hadda isaga qudhiisa wuxuu rabay inuu dhulka u yimaado shaqadan. Halkan dadkan markii la xoreeyey, Susan waxay u baxday waalidkeed. Muddo dheer kadib waxay aad ugu farxday la kulanka waalidkeed. Waalidiinteeda sidoo kale waxay u qabtaan xaflad loogu talagalay monasteriska. Halkan Susan waxay hadda u tagtay ninkeeda oo ay ka soo baxday isla istuudiyaha oo ay ku tidhi, "Bal eeg, hadda xor baan ahay, hadda mar kale ayaan isguursan doonaa. Si degdeg ah ayaad u helaysaa hab aad igu daweyso." Laakiin halkan ninkeedu wuu diiday inuu la noolaado Susan. Susan aad bay u murugootay waxayna ka tagtay halkaas. Hadda waxay sidoo kale la joogtay saaxiibadeed bahalada ah oo u sheegaya in aanay murugoon. Si kastoo aynu u badbaadino magaalo, si kastoo aynu u badbaadino dadkan, dadkan waxay nagu tilmaami doonaan bahalo oo weligood nama dareensiin doonaan inaan iyaga oo kale nahay. Inta lagu jiro wada hadalladan, salam filan ah ayaa iftiin xagga sare ka yimid, kaasoo Susan nafteeda u jiidaya xagga sare. Qof kale ma ahayn, laakiin waa shisheeyaha rabay inuu soo afduubto Susan. Markay soo toostay, Susan waxay is aragtay inay ku xiran tahay qol. Shisheeyahaas ayaa hor yimid oo u sheegay in shayga aad ku kortay keliya aniga ayaa xaq u leh inaan haysto, sababtoo ah waxaa iska lahaa meerahayga. Saan u qaato, waxaan sidoo kale burburiyey meerahayga. Shisheeyaha ayaa geynayay qolkan oo kale halkaasoo awoodahaas laga saarayo. Laakiin Susan si fudud ayay nafteeda uga xoreysay qafiskaas. Hadda shisheeyaha wuxuu keenayaa qolkan oo kale, halkaasoo dhammaan awoodihii ku jiray laga saaray. Oo hadda Susan waxay noqotay mid yar mar kale sidii hore. Meesha Elianiska wuxuu u sheegay Susan inaad aragto waxaan ku samayn doono awooddan hadda. Meerahaygii waan burburiyey, laakiin hadda waxaan dhulka ka dhisi doonaa adduun cusub oo aniga iyo kuwa idhacsan keliya xukumi doonaan. Oo weli wuxuu u soo diray farriinta dhulka oo wuxuu yidhi, "Aniga dhaqso ayaan u baabi'in doonaa dhulka, taasoo dadkoo dhammi ay ku dhiman doonaan, oo haddii mid uun ka badbaado uu isagu addoon u noqon doono." Si uu naftiisa ugu sii hayo dhulkan, wuxuu sameeyaa dad badan oo shisheeye ah oo kolooniskiisa ama isla isaga ah. Haddaba halkan dadkii oo dhammi way ka baqeen. Arrintan waxay ahayd sababta loo sii daayay monasteriska. Dhammaan rajada jeneraalku waxay tahay bahaladan laga yaabay in monasteriska ay burburin karaan markabka shisheeyaha oo shisheeyaha dilaan oo badbaadiyaan dadka dhulka iyo dhulka. Monasteriska ay sidoo kale ogolaaday shaqadan sababta waxay lahaayeen wehel, taasoo ah Susan waxay ku jirtay gacanta shisheeyahaas, kuwaasoo ay rabeen inay ka takhlusaan. Hadda dadku waxay gaadheen markabka shisheeyaha iyagoo xudhan booso jad ah oo uu bixiyey jeneraalka. Isla markii ay ku soo degeen markabka, markabka ayaa xoogaa dhaawac soo gaartay, laakiin si kastaba ha ahaatee sun bay u galeen, halkaasoo ay ku arkeen in hadda shisheeyuhu uu doonayay inuu dilo Susan. Si dhaqso ah ayay ugu tageen isaga, isaga ayayna sameeyeen wada hadal. Wada hadalladooda oo keliya ma aha waxay qaataan qorigiisa, laakiin sidoo kale waxay ka soo saareen Susan gacmihiisa. Balse isla markii ay sidan sameeyeen, shisheeyaha weyn ayaa helay warka imaatinkooda. Meeshaas, Dr. Cockroach ayaa ka hadlayay oo lahaa, "Saan markabkan u joojino waa inaan aadno qolka markabka, aan burburiyo qolkiisa." Haddaba markaa kadib, shisheeyaha weyn ayaa sidoo kale maqlay qorshahooda. Sidaas darteed wuxuu ka dawad diraa Elianis si uu u laayo. Laakiin saddexdan waxay ka baxsadaan dhammaan Elianiska
waxay soo u gaaraan qolka ay ka dhigan markabka inuu is barbariyo. Taasi waa waxa uu sameeyay si markabku u is barbariyo. Haddii shisheeyaha weyn ayaa sidoo kale ogaaday in haddii markabkiisa la barbariyo, aysan suurtagal ahayn inuu guuleysto. Taas waa sababta uu diyaaro qalab uu ku baxsado oo uu ka caawin karo inuu ka baxsado markabka. Qalabkan lagu baxsado isagoo saaran wuxuu doonayay inuu la wareego dhammaan awooddii uu Suusaan ka soo saaray. Dhab ahaantii, bahalkan ayaa sidoo kale isku diyaarinayay inuu ka baxsado markabkan ka hor inta aan la burburin. Laakiin nasiib daro, marka laga reebo Suusaan, dhammaantood waxay ku xiran yihiin markabka. Hadda waxaa laga yaabaa inay meesha ku dhintaan. Suusaan ma aysan rabin inay u ogolaato asxaabteeda inay dhintaan, laakiin sidii inay aqbaleen xaaladda, waxay u sheegeen Suusaan inay halkaas ka cararto. Laakiin Suusaan, iyadoo ka fikiraysa qorshe iyaga lagu badbaadinayo, waxay ku noqotay isla qolkii markabka iyadoo xidhan kabaha duulista, halka markabkan laga maamulayay ay tagtay. Halkan waxay ku aragtay in shisheeyaha uu isku dayayo inuu ka baxsado halkan isagoo fadhiya qalabka lagu baxsado. Way dejisay marka hore oo dagaal dheer kadib, Suusaan waxay heshay qorigeeda. Haddii Suusaan waxay ku diri kartay shisheeyahaas hal xabad, laakiin taas ma samayso. Laakiin waxay xabada ku riday weelka awoodda lagu hayay, sababta weelku wuu jabaa oo ku dullacaa meesha. Haddii Suusaan waxay mar kale isu rogtay monaster aad u xoog badan, halkan saaxiibadeed monasteriska ah ayaa ku sigtay inay ku dhintaan mashiin aad u weyn. Dhaqso ay u timid oo badbaadisay oo haddana ka soo saartay markabka. Waxay garan waayeen sida loo duulo. Dadkaas waxay ku sigteen inay dhacaan. Taas waa markii monasteriska casaa uu yimaado, kaasoo noqday sidii balanbaalis. Isla marka ay ka soo baxeen markabka shisheeyaha ayaa sidoo kale la burburiyey. Isla markaana, monasteriska ayaa sidoo kale ka badbaadiyay dhammaan dadka inuu soo gaaro burburka markabka. Halkan, dadka dunida waxay soo dhaweynayeen dhammaan monasteriska sida geesiyaal. Dadkoo dhan waxay siinayeen jacayl badan. Waqtigan, ninkeeda ayaa sidoo kale u yimid Suusaan oo u sheegay in haddii aad isiiso waraysi, markaas sidii hore ayaan u noolaan karnaa. Laakiin haddii Suusaan ma ay doonayn inay dhegaysato isaga, dadkoo dhan hortooda ay kor ugu soo qaaday oo soo tuurtay. Hadda dhammaadkii filimka, waxaan aragnaa in dhammaan monasteriska ay noqdeen koox, kuwaasoo dhulka ka badbaadiyay dhibaatooyinka. Jeneraalka ayaa u sheegay in bahal uu weeraray Baaris, saad u joojisaan, haddaba in aad gashaan hawshaas. Dadkan si farxad leh ayay u aqbaleen xilkan, oo kulligood waxay ku fadhiisteen bahalka sida balanbaalista ah, oo ay u baxaan hawshooda cusub. Oo sheekadu halkan ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen sharxaadda muuqaalkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.